xogayaha arrimaha gudaha xisbiga cadaalada iyo daryeel maxamuud cali saleeban rabaa ayaa ugu horeyn uga mahadceliyay dowladda isu taga imaraadka carabta dabdhalyaha soolarka ah ee ku caawisay shacabka magaalada berbera sidoo kalena waxa uu ka hadlay dhawaaq maalmihii u dambeeyey ka taagnaa magaalada berbera kaasi oo la xidhiidha qiimaha ay wasaaradda tamarta iyo macdantu ku jaangoysay lacagta laydhka lagaga iibinayo shacabweynaha magaalada berbera iyadoona ay dhowaan dowladda isu taga imaraadka carabtu ay ku caawisay dadka ku dhaqan magaalada berbera dabdhalye soolar oo cadceedda dabka ka dhalin doona kaasoo la sheegay inay ku kacay qiimihiisu 7,500,000 dollar waxaana shacabweynaha magaalada berbera arrintaasi uga guuxeen si aada iyagoona filayay in qiimo aada u heeseeya laga iibin doono leydhka waxaase ay soo saartay wasaaradda tamarta iyo macdantu qiimo ay sheegtay inay ka jartay leydhka qiimihii hore loogu iibin jiray shacabka magaalada berbera qiimahaasi oo noqonaya 0.099 waxaanu fariin u diray ramaax cali haystay wasaaradda tamarta iyo macdanta somaliland isagoona ugu baaqay inay qiimo macquula kaga iibiyaan leydhka shacabka magaalada berbera ee kulaylaha la dariska ah waa halkan soo koronay aad baan ugu soo dhoweynay waa ka qayb galnay anagoo xisbi mucaarid ah markii la furayay soolarka oo runtii wax weyn oo u soo kordhay berbera ahaa soolarta iyo xukuumaddii inagu caawisay iyo sanduuqii laynagaga caawiyey imaaraadkaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa waa waxtar weyn oo u soo kordhay dalka khaasatan gobolka maalintii dhoweyd markii la furayay bishii hore ee uu madaxweyne ku-xigeenku ka soo qayb galay ballanqaad bay xukuumaddu samaysay khaasatan wasaaraddu wasaaradda iyadoo ay gacanta iminka ku hayaan shirkad baraifida ay gacanta ku haysa laylka haddana wasaaradda ayaa mas-uuliyaddii qaaday inay go-aan ka soo gaadhaan dhimidda qiimaha laylka berbera waa meel xeeb ah xukuumaddu sida isaga xil saartayna runtii aad iyo aad ayay ama tii hore ha noqoto xagga laylka ama xukuumadda maanta jirtaba ha noqotee waa waxtar weyn oo dalka usoo kordhay iyo magaaladan sidii loogu noolaan lahaa ee ay nolol uga suurtoobi lahayd laylku iyo biyuhu waxay ka yihiin wan bay ka yihiin number one waa in la helaa layl shaban wasaaraddu waxay runtii ku guuldaraysatay qoraalka ay soo qortay shalayto ay soo qortay ee ay kaga hadlaysay laydhka inay tidhaahdo 0.09 ayaanu ka dhinnay qiimihii hore ee lagu laydhka lagu bixin jiray maadaama ay taalo 7 megawatt oo qiimahoodu ku kacay 7,000,000 dollar waxaan leenahay qiimahaasi wasaaraddu soo goysay wuu ku badan yahay dadka wuu ku badan yahay wuu ku badan yahay wasiirka maaliyaddu maalintii uu hadlayay wuxuu yidhi waxaan ku talo bixin lahaa in 0.1 laga dhigo 0.1 in laga dhigo oo uu markaasi u jeeday 10 cents in laga dhigo sidaa daraaddeed waxaan leenahay bal taa wasiirku yidhina ha laga soo kaco ta iminka taaganna ha laga kaco waa inaanu leylkaasi ku dhaafin magaalada berbera aadna runtii magaaladu way uga guuxaysaa labadaa arrin ee ugu dambeeyey taa xamaaliinta iyo tan leylka labadaba waxaanu leenahay cidday khusayso khaasatan wasaaradda macdanta iyo tamartu waa inay deg deg go-aan uga soo gaadhaa oo la dhimaa qiimaha la dhimaa maxamed cabdilaahi soo fadhiistay star tv berbera